محاك ka jira xariga Cali Maxamuud Raage Cali Dheere afayanka Al Shabaab Cali Dheere Cali Dheere ninka la yiraahdo hadda waa xiran yahay sidaan warka ku hayaa yaa tu xariga wuxuu ku xiran yahay Galgaduud waa sabab maxaa loo xiray waxa loo xiray waa baxsay la yiraahdo xariirad samaysay la yiraahdo ha sida aan xogta ku hayaa inkastoona aan uga korjoogsan xogta aan hayasan waa duway soo dhaawacaa oo xiran yahay waa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Djibouti Salaad Cali Jeelle oo ka hadlaya xogtan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid uu helay sidoo kalena xilligan afayanku uu ku xiran yahay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug xogtan ayaan doonayaa inaan halkan idin kula wadaago soo dhawaada saaxiibyaal hadii uu muuqaalka idin soo gaarana si share gareeyo oo saaxiibadeena la sii wadaaga marka la soo dhawaada deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee ka socdaan dagaalada ka dhanka ah shabaab oo xilligan meelo ka mid ah goboladaasi laga saaray qaybo ka mid ahna ay ku sugan yihiin wali waxaa la soo wariinayaa in madaxdii ugu sarsareysay shabaab ay ka baxeen guud ahaanba deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ah meelaha ugu badan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgallada Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha shabaabku ee hogaaminaya howlgallada waxaa la tilmaamay in ninkan kol horena dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ku dhaawacmay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan kaasi oo ay markaasi kula jireen shabaab dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xitaa dowladdu waxa ay tilmaamtay in ugu dambeyn dhaawacaasi uu u geeriyooday laakiin waa ay beenooday mar kale ayuu soo hadlay maba ka soo hormuuqday warbaahinta sida gaarka ah iyaga u taageerta Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaa la tilmaamay in dagaaladan ka bilowday gobolada Mudug iyo Galgaduud uu qayb weyn ka ahaa laakiin uu dhaawac mar kale ka soo gaaray sida uu sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Djibouti Salaad Cali Jeelle waxa uu tilmaamay in dhaawacaasi kadib shabaabku ay isku dayeen inay markaasi joogteeyaan sidii ay indha ku hayn ugu sameyn lahaayeen Cali Dheere oo ay tuunsanaayeen in uu markaasi isu soo dhiibi karo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la sheegay dabagal dheer kadib inay shabaabku xabsiga dhigeen Cali Maxamuud Raage Cali Dheere afayeenkooda sababta ugu weyn ee loo xiray Salaad Cali Jeelle ambaasadorka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Djibouti waxa uu ku sheegay inay tahay in la tuunsanaa inuu xiriir la sameeyay dowladda Soomaaliya doonayana inuu ku biiro isla dowladda laakiin waxa uusan bixinin xogo kale oo intaasi ka sii dheer waxaasi uu tilmaamay in qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ninkan uu ku xiran yahay ilaa hadda ma jiro ilo kale oo xaqiijin kara xariga afayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo in badan oo ka mid ah ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka kala dhacay deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle gaar ahaan gobolada Galgaduud Mudug Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo intooda badan ay qayb ka yihiin ama ka mid ah deegaanada ay howlgallada xoogan ka wadaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya shabaab dhankooda kama aysan hadlin sababta iyo sidoo kale sida loo xiray ama xarigan loo geystay afayeenkooda ama ay u geysteenba afayeenkooda oo isagu ka mid ahaa dadka inta badan dowladda Soomaaliya isdoondoon ama doondoonka xoogan ay ku haysay sidoo kale waxaa ninkan madaxiisa abaalmarino loogu ballanqaaday ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa macawisleyda ee garabka u ah dowladda federaalka Soomaaliya xilligana qayb weyn ka qaadanaya howlgallada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab haddaba wixii ku soo kordha xogta xarigan loo geysay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaan idin kula wadaagi doonaa warbixinadeenna iyo wararkeenna kale ee soo aadan saxnaanshaheeda iyo haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ambaasadorkooda u fadhiya dalka Djibouti uu isagu ka helo xogo dheeraad ah iyo haddii dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi xoguhu intaasi ka dheer ay sii bixiso.